اللي من جمال علي آدن شاهو كمدة مدرن ياشا قلها وكيلة سومال لان ايا سفر شاقخو غاري قار كمدة ديگان دي لغسو دورتي قبل كتقرير كواسيو اي كمدة هايين محمد وغاسي يسيدو كلا جامع قبر وحانا حلبان كو وكور غري حالة نولولة دي كنو ليهين داد كديگان داسي مدرن جمال علي آدن شاهو وكاشان ايا وسارة دا عافيمات كي قبل كتقرير ايا سر رسمي او دافري حانا نوين كديگان دا محمد وغاسي يسيدو كلا جامع قبر وحنا كدواد لحسنو isla markaana dhibaatooyin kala duwan ay ku qabeen dadka deegaanadaasi maadaama ay yihiin dad xoolo dhaqata isla markaana ka fog magaalooyinka waaweyn ee laga helo caafimaadka ugu horeen waxa halkaas ka hadlay xiliban Jamal Cali Aadan Jaah iyo sidoo kale suduwaha caafimaadka ee gobolka Togdheer waxaana ay ka warameen xanaanooyinka maanta ay dub u fureen isla markaana dadka deegaanadaasi ay dhibaatooyinka ku qabeen waxaynu halkan ka shaqaysiinaynaa oo furaynaa xanaanada magaalada Ruti Jaamac Qabar oo Ruti waxa weeye muddo 5 sano ay imka xidhnayd waxa weeye Ruti waa maalin taariikhi ah waa maalin Ruti waxa weeye ee magaalada Jaamac Qabarna ay sugeysay waxyaabaha Ruti markii ugu dambeysay aynu halkan isku aragnayna dad Ruti la idin ballan qaaday kamid ahayd Ruti waxa weeye maanta arintaas furanto oo lagu guuleysto aad bay ugu faraxsanahay dadweynaha aadka u qiimaha badan magaalada maxamed ugaas tan aad nagu soo dhaweeyaan magaalada maxamed ugaas ay soo gaadhay adeeg caafimaad oo imka muddo 5 sano ah ka maqnaa runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay ka runtii maanta xanaanadani waxay dib ugu furantay iskaashi bay ku furantay runtii ay wasaaradda caafimaadkuna qayb tahay oo runtii ay dabooshay tuwooyinka imka la keenay iyo runtii waxa weeye tahay ku shaqayn doonta mustaqbalka runtii aniguna aan kala qayb qaato runtii arinta wixii qalab imka muhiim ah ee necessary hadda muhiim ah lagama maarmaan ah aan keenay sidoo kale aan ballan qaaday inta ay wasaaradu dabooleyso baahida in shaqaalaha halka ka shaqeynaya adiga ay ka dhigo mushaharkiisa ay ku shaqeynayaan arintii ballan qaaday furitaankan maanta waxa iska kaashaday wasaaradda caafimaadka iyo koox uu hoggaaminayo xildhibaan Jamal Cali Aadan dhinaca kale dadweynaha deegaanada Jaamac Qabar iyo sidoo kale Maxamed Ugaas ayaa si weyn ugu mahadceliyay xildhibaan Jamal Cali Aadan Jaah oo ay ku sifeeyeen xildhibaan gutay waajibaadka ay u doorteen sidoo kale dadka deegaanadaasi waxay u mahadceliyeen wasaaradda caafimaadka ee Soomaaliland waan idin soo dhaweynaynaa ilaahayna waxaanu ka rajaynaynaa waxqabadka aqabateen in ilaahay nala qabto aad iyo aadna ay sare inoogu qaadanto caafimaadkuna inoo hirgalo xanaanadu muddo dheer bay noo dhisnayd way naga xidhnayd waxaan haysay wax la yidhaahdo caafimaad la'aan iyo dawla'aan dadka iyagu aad iyo aad iyo aad iyo aad baan ugu jeelanahay waxqabadka maantana wadaan waana idinka mahadcelinaynaa waftida waan u ducaynaynaa waana soo dhaweynaynaa gamca furan iyo qalbi fayow caleemo qoyan ayaanu ku soo dhaweynaynaa waftida noo timi sharafta leh sharafta waa soo dhaweynaynaa reer Jaamac Qabar maanta waxaa loo furayaa xanaano muddo 5 sano iyo ka badan xidhnayd sababta loogu furayaa waxa weeyaan inay kaga baxaan baahiyihii caafimaad ee haystay reer Jaamac Qabar waxaan leeyahay ruqaninkii lahaa dabada hayaa ma kacdo xanaanada in la furaa way fududahay laakiin inay sii furnaato idinka ayay idinku xidhan tahay daryeelkeeda ilaalinteeda iyo gaasinkeedaba idinka ayaa la idinka baahan yahay xanaanada inta badan xidhnayd ay idinku sheegteen ee in la furo sidii maxaan ku dhahay deegaankani caafimaad u heli lahaa ayuu aad uga shaqeeyay xildhibaanku waana ku mahadsan yahay waa xildhibaankiisii wax ku soo celiyey mar labaad iyo mar saddexaadba waynu mahadnaqaynaa maanta waxaa halkan laga furayaa xanaanadii maxamed ugaas waa iska kaashadeen isduuha caafimaadka gobolka Togdheer iyo xildhibaan Jamal Cali Aadan iyo dhalinyarada la socota waan uga mahadcelinaynaa cid kastoo ka qayb qaatay uu ugu horreeyo xildhibaan Jamal Cali Aadan waxaan iyagana u mahadcelinayaa waftigan uu hoggaaminayo xildhibaan Jamal Cali Aadan runtii waxaan dib u furaynaa xanaanadii maxamed ugaas oo muddo xidhnayd waa ilaahay mahadi inay maanta inoo furanto waynu ku dadaalaynaa inay mar kastaba runtii inoo sii furaato waxaa la keenayaa shaqaale runtii oo joogi doona inaad si dhow ula shaqeysaan waliba waa haween waxaan dumarka aad u sii farayaa iyo hablaha si dhow runtii ula shaqeeya yay dareemin runtii inay waxa weeyaan deegaan kala tageen inay gurigii hooyadood iyo aabahood kala tageen inay waxa weeyaan ay tageen oo kala arkeen xanaanada dib u hawlgelinteeda waxa iska kaashaday wasaaradda horumarinta caafimaadka xildhibaanka idinka laftigiinu inaad ka qayb qaadataan oo nadaafad iyo ilaalin iyo dayactirba ayaa runtii loo baahan yahay dadka mujtamaca aragtaan ee bacad ka tuban ee soo baxay baahida caafimaad ugu qaba weeyaan caafimaadku waxa weeye waxyaalaha aasaasiga
ووحان لغا مارمين ووحان هو يدلان يمد ير يمد وين منك مارمين دي حنانا دي نمارك تي ويحنين مددر بيحنين وحان الله يقوم هاد علينا إن يكون مارك تي مانتا لوفري أو وغهر ريوي جمال يقان وقم هاد علينا إلهي بانكم مهاتسن تبارك وتعالى إبران شكر سي بي تي في